السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل مراك سمي للباد جوكتان هل كان يوى الدنيا تواني فوكس ودواء هذا برامج كان وانو قهل دونو هورا الحرير ودن كيثوبيا سيقارنا برامج كان وحان ويقي دونا دولة ديغان كا ام حارادا ايو دقال لدا ودحي يعيد مدى دولة دا ايو كوا جبه الدفانة يعيد مو كاقدو دي كلا درست عيد مدى قار كاي ديغان دا ودن كيثوبيا دولة دوان سو سارتي او دقال ودحمر ايو waxaa kala to'an halkan ku soo qaadan doonaa dibad baxyo ka dhacay gobolka Walkeyt ee lagu muransan yahay kaasi oo qoomiyada amxarada ay halkaasii ku sugani ay ka soo horjeedsadaan in dawladdu ay gobolkaasi dib ugu celiso dawlad deegaanka Tigrayga kamid ahaanshiisi iyagoona sheegay in sanado badan oo gobolkoodu ka maqnaay dagaal kula soo wareegeen haddana aysan aqbali doonin in dib loogu soo celiyo arintaas iyada ah oo ay sheegeen in ay dagaal mar kale ka xigan qodobada siyaasiga ku eegi doonaa ee muqaalkan saaxiibadiina la wadaago aad ku maatan tihiin aarada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagu la wadaagtaan waana idin ka mahadcelinayna saaxiibada halkan nagu la xiranow ee ku xiranow sida wanaagsan ee aad noola socotaan mar walba dagaalaha u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia iyo Malaysia iskaashanaya oo jabhada faana ay hor kacayso sidoo kale tan ay ka mid yihiin dhalinyaro la sheegay in ciidamada gaarka ee deegaanka amxarada ka mid ahaayeen kuwaasi oo ka gadooday dhawaan kala diristi dawladda ay soo saartay ciidamada gaarka kadibna ay jabhada faana ku biireen ayuu dagaal ku dhaxmaraya meesha loo yaqaan Debre Ilays oo ka tirsan gobolka Goja halkaas muddooyinkii ugu dambeeyay ee hor iska horimaadiyo ayaa ka dhacay magaalooyinka qaar kood oo ka tirsan Gojam ayaa waxa dhacay inay ciidamada iyo kooxahaasi ay isku farasaaraan iyada oo meelaha qaar kood hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsaday dagaalo culusna ay ka dhaceen maanta ila maalinkii shalay ta ahayd iyo labadii maalmood ee kasii horeeyba halkaas waxa ka socday dagaalo culus oo dhinacyadaas u dhaxeeya inkastoo aad moodo in arrimaha kale ee waddanka Ethiopia ka jira lagaga mashquulay haddana dagaalka dawladda deegaanka amxarada ka jiray waa caqabad wali ka taagan guud ahaan waddanka Ethiopia ilaa iyo haddana dawladdu aysan xal u helin siyaasiyiinta dhinaca deegaanka amxarada marka laga reebo kuwa mucaaradka ee xaq jirka oo arrimahan miidiyahooda si adag uga hadlaya haddana ma jiro mas'uuliyiin ka tirsan dawladda oo ka soo jeeda dawlad deegaanka amxarada kuwaasi oo ka falcelinaya arintan ka dhacaysa Gojam ma jiro cid kale oo si rasmi ah iyaduna u diidan arintan ama u taageersan oo mucaaradtoosa la yaqaano marka laga reebo kuwa xaq jirinta ah ee inta badan warbaahinta ka hadla iyo kuwa baraha bulshada wax ku soo qora dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia waxa ay wacad ku martay in cid kasta oo isku dayda inay ka hortimaado qorshahan ay dawladdu soo jeedisay ee lagu mideynayo amniga waddanka qarankana ciidanka qarankana loo deynayo arintaas iyada ah oo aysan jiri doonin cid kale oo qaranka Ethiopia ilaalisa marka laga reebo booliska deegaanada in aysan cidna u daba fariisan doonin kara aqbali doonin cidna inay arintaas iyada ah khald ka sameeyso ama ay sida ay doonto u dhaqanto waxayna sheegeen inay taasi tahay waxyaabihii waddankan dhibaatooyinka ku ahaa sanadihii la soo dhaafay sidaas darteedna loo baahan yahay hadda in arrimahaas iyaga ah laga hortago waxna laga qabto qoomiyada amxaradu wali waxa jira sheegashooyin iyo tabashooyin kala duwan oo ay muujinayaan kuwaasi oo xaaladda siyaasadeed ee waddanka Ethiopia ay kaga soo horjeedaan ee xilligan uu waddanku galay inta badan dadka arrimaha siyaasadda geeska indheendheeya waxa ay leeyihiin amxaro wax kale to ma doonaysay Tigray in la heshiiyo kaliya ayay ka soo horjeedaan halka ay dhibaatoodu ka taagan tahay la iska fahmi la yahay sartuna ka qurunsan tahayna waa halkaas iyada laakiin iyagu waxa ay leeyihiin maya ee anaga ayaa xad gudubyana lagu wada mana jiro markii si xaqiiqo ah loo hadlo gudaha waddanka Ethiopia tacadiyo ay iyagu gooni ula kulmayaan sida iska dhaadhiciyaan markii laga tago in mar walba iyagu yihiin dulmanayaal lagu tacadiyo haddana la isu bahaysan karo oo oromo awoodi haysa iyo Tigray oo la heshiiyay ay mar walba dhibaato gaarsiin karaan sida iyagu aaminaan
haddana sidaasi ay tahay ma jirto wax ay kaga duwan yihiin qoomiyadaha kale bal iyaga ilaa 2018kii heshiiskii isbeddelkii wadanka Ethiopia ka dhacay inta ka horeysay heshiiskii dowlad deegaanka Tigray iyo dowlada federaalka Pretoria iyo Nairobi wixii ku horeeyay oo dhan iyaga sadbursi haystay waligoodna sadbursi haystay waxa ugu kooban ee cid walba arki kartana waxa ay tahay nidaamka shaqo ee xafiisyada wadanka Ethiopia luqada amhaariga iyo luqada guud oo national language ka wadanka oo iyadana amhaari ah taasi oo ay u qumanayd marba hadii ay fursadaas heleen oo cidna aysan haysanin shucuubta kale ee wadanka in ay ilaashadaan oo ay taxadar badan muujiyaan laakiin waxaad moodaa in iyagu iska haraatinayaan oo iska daadinayaan fursadihii kala duwanaa ee ay haysteen taasina dhawaan ay caqabad aysan markii hore u meeldeyn ku noqon doonto sida ay qabaan dad badan oo arrimaha siyaasadda indhaindheeya. Dowlad deegaanka amhaarada keliya ma aha gudihiisa iyo kasoo horjeedka militariga ay la dagaalamayaan culayska iyo catowga iyo cabsida ugu badan ee kale ee haysa loona aaminsan yahay in dagaalkan ay hadda gudahooda ka wadaan iyo diidmada ciidamada gaarka intaba ay salka ku hayso waa gobollada Raaya iyo Walkeyd oo xilligii dagaalkii waqooyiga wadanka Ethiopia ee 2 sano socday uu bilowday sanadkii 2020kii ay la wareegeen gobolladaasi waxaa ku nool qoomiyado ka soo jeeda deegaanka amhaarada marka laga reebo labada qoomiyadood ee lagu dulmay asal ahaan u leh labadaasi gobol ee qoomiyada Raayada iyo qoomiyada Walaytada. Inta markii laga soo gudbo oo labadaasi dhinac ay laga tago haddana sidaasi ay tahay deegaanka amhaaradu waxyaabaha xitaa ay u diidan yihiin culayskan iyo arintan la xiriirta wadahadaladii inay aqbalaan waxaa la aaminsan yahay inay ugu horeyso inay aaminsan yihiin gobolladaasi inay gacantooda ka baxayaan waana sida saxda ah oo gobolladan dowlad deegaanka Tigray ayay ka tirsan yihiin qasabna waxay ka mid noqon doonaan dowlad deegaanka Tigray sida sharciyada wadanka Ethiopia ay qabaan amaba sida ay tahay heshiiskii dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Iyagoo arrimahaasi ka biyadiidan ayaa qoomiyadda amhaaradu ee gobolka Walkeyd degan ee lagu muransan yahay waxa ay sameeyeen dibadbaxyo waaweyn kuwaasi oo ay kaga soo horjeedaan arinta la xiriirta ee gobolkaasi iyo in lagu celiyo dhinaca deegaanka Tigrayga. Waxa ay leeyihiin gobolkan wuxuu u baahan yahay tixgelin iyo aqoonsi iyo in loo ixtiraamo inaan annagu leenahay oo gobolkanagii yahay sidaasi darteedna ama uu noqdo ku madax bannaan isaga iyo cidii kale iyo wixii kale lagu darayo amaba uu noqdo gobol ka tirsan dowlad deegaanka amhaarada laakiin marna ma aqbali doono ayay leeyihiin in dibna loogu celiyo anaga dowlad deegaanka Tigrayga taasina ma yeelayno. Waxa ay sheegayaan in ay banaanbaxayaashani dagaal socday muddo sanada ah inay kula soo wareegeen dibna ay ugula soo noqdeen gobolkan oo in muddo ay sifo sharci darro kooxda TPLF ugaga haysatay sida iyagu aaminsan yihiin sidaasi darteedna hadda aysan suurtagal ahayn in dib loogu celiyo waxayna leeyihiin sifo sharci ah ha lagu xaliyo gobolkan iyo waliba gobolada kaleeto ee uu Raaya ka mid yahay laakiin haddii ay ka dhab tahay sifo sharci lagu xaliyado sida iyagu doonayaan in loo yeelo aysan rabin sharcigu iyo waxa lagu heshiiyay horey ugu qoray dastuurka wadanka Ethiopia cid ay doonayaan ha ku qorto ama ba heshiiska Pretoria iyo kii ka dambeeyay Nairobi labaduba ay dhigayaan waxa uu yahay goboladan in dowlad deegaanka Tigray ay ka tirsan yihiin cid wax ka bedeli kartaana aysan jirin kooxda TPLF na waa lagu heshiiyay arintaas iyada waana loo sheegay in ay goboladaasi deegaankooda ka tirsanaan doonaan sidaasi darteed isbeddelkan iyo waxa ay amhaara raadinayso waa sida iyagu rabaan in loo yeele ma aha sharci doon sida ay qabaan dadka arrimaha wadanka Ethiopia faaleya.